oo inshaa allah ayada inoogu sheegi doon dadkii soo qabliyey iyo gudaabiya xafladan caawa qiimaha badan kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah, rag iyo dumar, gabdhaha qurquruxda badan ee caawa xafladan aan u hambalyeynayno xildhibaanadeenna sharafta badan ee South West, xildhibaanad Muniira Shariif Xasan oo aan leenahay hambalyo. Haddii aan u gudugalno guddiga soo abaabulo, waa guddi maasha allah walaashay Shukri Bargaane ugu horeyso oo soo istaagi doonta, walaalkay Idris, walaalkay Muxudiin, walaashay Faadumo, walaalkay Boorow lama soo xisaabi karo, walaashay Geni, walaashay Hodan, walaashay Maryan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan guddigii ka soo shaqeeyay xafladan quruxda badan, aad baad ugu mahadsantihiin. Inkastoon jeclaan lahaa inaad soo istaagtaan si aad haddii aad jaanis leedihiin, marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Walaasheen xildhibaan Muniira Shariif Xasan oo ah xildhibaan sharaf, oo aan ugu mahadcelinayno maamulka sharafta badan ee South West ama Koonfur Galbeed, annagoo weliba dhahayna madaxweyne Shariif Xasan, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Gabar haldoor ah ee South West ah ee carriga Ingiriiska ku nool magaalada London, maadaama aad noo xushay, aad iyo aad ayaa ugu sharafsan tahay. Madaxweyne Shariif Xasan, hambalya ayaan ku leenahay, iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan haweenka qiimaha badan ee reer Koonfur Galbeed, hambalya mar kale. Waxaan leenahay caawa looma kala harin maamulka Galmudug, maamulka Hirshabeelle, maamulka Jubbaland, maamulka Puntland, dhammaan looma kala harin, waa la wada joogaa. Labeentii London ayaa caawa joogta. Hadalka kuma sii dheeraanayo, waxaan u wada taaganahay gobolka banaadirna kama marna oo aan annagu marnahay gobolka banaadir. Marka hambalya ayaan leeyahay dhammaan, waxaan idin leeyahay farxaddii iyo reebreyntii aan galnay damaashaadkii, aada u mahadsan tahay dhammaan walaalaha kasoo qayb galay iyo weliba TV-geena Kalsan iyo wariyihii nagu soo dhaweeyey iyo Maclow oon iloobi karin, aada u mahadsantihiin. Haddana waxaan u yeerayaa mikrofoonka guddoomiyaha jaaliyadda qaranka UK, Muxidiin Sheekh Cumar, oo isagana xaggan South West oo xaggan isagana insha allah laba caraf kali doono. Soo dhawaaw, falyatafadal Muxidiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa idinku salaamayaa martida sharafta leh xildhibaanada wasiirka xigeenka wasaaradda isboortiga ee South West iyo ex xildhibaan dhagacadda safiiradda ambaasadorada Abshir Sureer Abshir iyo dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay. Eedyada sinka mahadnage way oo kan isku koynay yacnii xaflad laha ka dhawaayo xildhibaan sharafeed Muniira Shariif Xasan oo waqti dhow la magacaabay xildhibaan sharafeed iyo South West ka nagato. Marka un wayba ira lahayna xildhibaan sharafeed ma Shariif Xasan wayba ku codsada lahayna iyo nagato xildhibaan rigli a joogta ee active ee shaqeeyo, isla markaasna way ira lahayna way hadjeedi lahayna maadaama iyo xubin active ee DAD wal ku ool ee oo South West ee in una erno wakiilka South West ee Europe in saani ka magacaabay ba jeelayni aritaan eediyadan dadaalasa meel rawsa TV ga kulli siin salaamee doob geegdan way doowee do wal trauma la TV ga kalsan siin salaami macluu isna iyo dhamaan marti sharafka dadka suurada leh oo antinuskoyti iyo dadkii haqaban qaabiyeba eediyadan kama hasantiin way siin lahaa xafladina siin fronta ano ka doow magaa jaaliyada South West iyo magaa Kikeyba hadhowaad iyo siin gare gacmo furan iyo galbo furan. Aad iyo aad ayuu maasan tahay, ayuu maasan yahay guddoomiye Muxidiin. Waxaan leenahay guddoomiye, waad maasan tahay dhiirigelinta iyo hambalyada meesha kusoo buhaysay. Fari kama qodna weli caawa xafladda wayna soconaysa. Xafladda maasan sheegna waa xaflad dabaaldeg iyo hambalyo caawa ah, xaflad farxadeed weeye. Waxaan haddana xaggan u yeerahayaa oo dabaaldeg iyo hambalyo u soo jeedinhayo Faadumo Maxamed Cilmi oo ah Child and Mother Foundation
ururka caruurta iyo haweenka Faadumo Maxamed Cilmi Child and Mother Foundation falyada fadal ku soo dhawow. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبلها قروح ذا بدن يدتك شرفت بدن أقصى قيب قلي. إن على مسارك أما حفلة لورد جاي ولاشين دتوريس منيرو شريف حسن أو أهل لبنان شرفت. برد الله ما جعابي قبل كا إن كونفر قلبت. أد يا أد أيا أقوم أد يا أد وها أقوم فرح سنة هاي. أنا أكو هاد لاي مجا عيجا فاضم محمد علمي هو يذا يدلانكا جال أن ماذر فانديشن وحان كسر دويني نا ولا شيء منيرو حد كحيل كلا إد مضي تي جودة الله كديغو أنا جنا هدان هاي قبلي سوماليا د organization نذا إيه قبلا سوماليا إيك نلف دي سعوم نظيفة على هرير أو أه أورك هوانكا قرنك سوماليا يا أنا قرط نمبر دمانتين وحن وهم بليينين أولاشن منيرو حلك الله إد مضي أو شرفت بدن وحن بقاعدين تاس أدرينا مدحوينا كونفر قلبت شريف حسن شيخ أو إد مضي هيتو إن نقطه جالية دعم دياس برد يوكي ما مسورير قبلها شرفت بدن أو كسوقيب قلي oo kulligood bixil dhibaanada iyo maxay ahayd organization-ada waxaan leenahay welcome nala soo dhaweeya walaasheen Muniro Sheikh Hassan xilka loo idmaday Ilaahay ha u fududeeyo waa gabar activist ah Dittoreysa Muniro waxaan leenahay waxaan filaynaa mar dhaw isbeddelka ka dhici doona koonfur galbeed iyo shaqooyinka culus oo ku hor yaala sida aad u gudato anagana waa ku garab taaganahay soo dhawow abaay wa salaam aleekum aad ayay u maasantahay Faadumo Maxamed Cilmi oo ururka haweenka iyo caruurta Mother and Child Foundation aad iyo aad u soo samar labaad wili farka ma qodno waxaan hadda u gudbeynaa xagga dhalinyarada iyo ururka dhalinyarada waxaan hadda xaggan ugu yeerahayaa Abubakar Sheekh Abubakar Sheekh oo isna xaggan laba xaraf oo hambaliye iyo Cabdul Qadir Sheekh oo xaggan ay Cabdul Qadir ay xaggu yeeray xaggan Xasan inuu ururka dhalinyarada inuu laba xaraf xaggan hambaliye ku dhaw إن شاء الله والله السلام تين رمان وحال كان وهم بلينا إن شاء الله دكتور سمونية منيرة شريف حسن والله مقعد حلك علوس مظن حلك فدي وضد كاي وضد وحكاية سجاي وضد كذي أو بان تذكر الوحى أنت كبعد وحوجد بلها إن شاء الله وتعالى هدي لما تدور الشرف أو سوماليا أو لسكوس وشرح دور حلك ملعتنا ماذا waxa cusul laha in digil imrifle mar dambe isku soo sharciin gudoomiye baarlamaan ay iska hilmaamaan ay isku soo sharxaan xilka madaxtinimada Soomaaliya waxaana codsi u diraya madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu isku soo sharxo xilka madaxtinimada Soomaaliya waana mahadsantiin aan hadan waxaan u yeerahayaa xagana asaga naftirkiisa oo soo bixin doona asagana hambaliye iyo caawa aan abin Maxamed Sheekh Xasan Shiine oo xagana asagana laba xaraf oo hambaliye iyo salaan ka gudbin doono Maxamed Sheekh Xasan fali tafadal بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
مدني مروين محترمين تا ألكن حفلة إن شرفت بدلوسو عزومي أو مركنا يا مانتا وحنو ما دعلينا يا دت كوقت وصهوري إن أوله سفير دا وزير كا هلبان دا مروين كي أو قبلها هي ولا ليرد كلي أضياعها عاد بدل ما سنتين وقت يا نسيساني يو dad kam ahlu fanka oo jooga televisionka iyo martidu guud ahaan kulli waxaan laba kelmadood baan aan leeyahay walaashay aad wala abti baan u hay gabadhan gabadheeda aad baan ugu hanbaleeynaa aad ugu faraxsanahay waxaan hubaa inay gudan doonto waajibkaas ay ku filan tahayna aad iyo aad ayuu maasan yahay maxamed shine aad baad maasan yahay wili waxa ay noo socdo xaqii hambalyada iyo salaanta sidaan caawiyay sheegay meesha lama kala maqna waxa ay ino joogo kale xildhibaan hore oo south east oo maanta caawa nasiib u yeelanay inuu xaqan naga qayb galo waxaan xaqan aad magfan ku yeelay asagana salaani hambalye bixinayo maxamed yuusuf dhagacade oo isna xaqan salaan iyo hambalye u diri doono xildhibaanada محمد يوسف رجع عدي فلي تفضل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وحا عن مركه هوري عن سلام اياه ما هدنا وعيلين اياه kasoo qayb galayaasha iyo abaabulayaasha waxaan kaloo si gaar ah u salaamayaa hablaha sharafta leh siyaasiinta salaadiinta aqoonyahanka safiirada iyo xildhibaanada kasoo qayb galay xafladan caawa ku saabsan ee walaasheen Muniira Shariif Xasan oo runtii wax aad loogu farxo ah in madaxweyne Sheekh Shariif Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku xushmeeyo maamuus xildhibaan sharafeed waa wax runtii ku dayasho leh waxaan leenahay dowlad goboleedyada kalena sidaas oo kale dadka wax ku oolka ah ee deegaanada ka soo jeedaan wax ku oolka ee aqoonyahanada iyo siyaasiyiinta wax ku oolka leh saas oo kale inay kaga daydaan in lagu xushmeeyo shakhsiyaadka xildhibaan xushmadeedka uu ku sameeyey Sheekh Shariif Saaxmed Sheekh Shariif Xasan walaashin editoreysa Mariyana waxaan leenahay xilkaasi lagu magacaabay Alla ha ku fudeydiyo Allana ha ku garab qabto da xilka xildhibaan markii la yiraahdo ma aha waa inuu qofku uu dhibaa xilka uu hayo waxaan kaloo rabaa inaan arintan caawa kaga faa'iideysto ummada Soomaaliyeed runtii guud ahaan mahad baan ugu celinayaa gurmadkii abaaraha ay sameeyeen oo ummada Soomaaliyeed ay istaagtay maanta ummada Soomaaliyeed in la badbaadiyo gaar ahaan dadka dibadda wax weyn baa la sameeyay waxaa loo baahan yahay arintaasi inaan inta kaga harin dawladdeena urdunka ah maanta aan anaga shacabka Soomaaliyeed aan soo dooranay iyadoo kooxdan istiyaala ay doonayeen inay nagu durduriyaan xildhibaanadana ay na dhageysteen ay dawladda cusub noo keeneen dawladdaasi diyaarka u ah in lala xisaabtamo shacabkooda dareenkoodana ay ku shaqeeyaan diyaarku ah waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan inay arintaasi ay ku garab istaagnaan ilaa dawladdaasi ay ka soo kabciso ummadana ay gaarsiinayso meesha ay higsanayso dawladdaasi xildhibaan maxamed dhagacade aad buu maasan yahay waxaan u sii gudgelinaa caawa xafladii insha allah mar dhow waxa inoo bilaaban doona waxaan u yeeri doonaa xagga haweenka intaasan u gadagelin laakiinse waxaa xaggana isagana laba daqiiqo hambalye iyo salaan ka bixinayo
أبوكر شيخ بورو وسكن لابد حقاً سلاني هم بركب يعني أبوكر سودو وفلي تفضل أبوكر بورو. السلام عليكم. رمان وحن سلام يا دكتور كسوق بقلي حفلة دان شرفت له. لو سمي عدك عديك اللي رأي أنا جمالي. ما فهمت لو سمي حفلة دان عاوق روح ذا بدل. يا حليبان منيرة شريف حسن. يا رمان جليدة. كوفول قلبت أيقنا والسلام يا. لمن معلو تي في لمن تلو هذا السلام لمن سعد ورنت الكل جيني يري وين يو وزير كوماش نافل يه أو يو اللي بانك اللي قاعدة لمن أيقنا والسلام يا وعادو كل سلام السلام تسلم نهار توحان لا وحى الشيء لا ولا ما بلا الشيء قال لي اللي دي بوكس يا مرك أنت أقدر لك رواب سكيك دريا بس أنت وحلا مليرة ما أنت اللي بانت مليرة لا دورتي إلى هاي هرتها أفضل هاي وحيل عرس وحن خلاص السلام يا سجنا مذحولين وكوفر قلبت شريف حسن شق آدم السجن والسلام يا مذح دولنا لمان هو دلني الكل هو مرك دردارك أنسينا مليرة اللي بان مليرة وحلا حيل كل ودي وحيل عرس ولا شيء هذا حتى قف هول كرني ما بدل أو ما أنت ماشي لودي بكسوة بحكرته إن شاء الله خير الله يكون قرب قلو يا إلهنا كوكو ساعده هوش هذا مركب لمانتين وحيد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي أدي مسيحي هاي بحمد بورو أن عاولي فرق كما قلنا إن شاء الله وزير ونوجه يا وزير كأن أبو سمان ونوجه إن شاء الله سفير ونوجه هذا وحنو قد قلت يا حقا هوينكا وحن هده ويره هيا سفير الدا وآيذن ما أنت نسيبه يالان إنا نقصق بكش حفلة قيمة قاياها بدن وحنو ويره يا سفير سرير أبشر وآيذن حقا حنبليا يسلاكة رزم الله وحيس سر ويسان سفير سرير أبشر فلي تفضلي بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله أرد مركوها الرئيسة وحن آدي آد وقتها نيذين إياه حلدبان الدعو عصب وحلدبان شرفيت كأه منير الشيخ حسن مركا حيقة وحن آدي آد يصدق كل وقوم هذا علين إياه نظيف قرن وحقيقة يسكت iskuta halujisa in ay arrimaha Soomaaliya si sinaan ah ay dadka u dhirigeliso oo ay ma aragtay meel kastaba u taagan tahay waxa weeye waa inaan mar u abaal gudno oo sidoo kale waxaan rajaynaynaa iyadan in xubin sharafeed laga siiyo Soomaaliya marka xiga waxaan leeyahay waa markii ugu horeeyay horta inaga reer UK waxa sharaf weyn inoo ah qof ina kamida oo waliba gabar ah in maanta ay heshay oo lagu sharfay xubin sharafeed baarlamaanka ah marka sidaas ayay inoo ku tahay inaga guul weyn inoo ku tahay waxa yaab leh markii ugu horeeyay in ay dowlad goboleedka south west ama koonfur galbeed ay runta ka horeeyso dowlad goboleedyada kale oo aan wali isku dayin waxaan idin sheegayaa aniga inaan baydhabo ku soo koray oo anigoo yar elementaryga aan joogi jiray baydhabo oo waliba afkana aan ku hadli jiray laakiin hadda waa helmaamay sidaasan walaalayaal waxaan idin sheegaynaa walaashayo munira waa garab taaganahay waxaan rajaynaynaa in lagu daydo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed sidaas uu ku mahadsan yahay annagoo dhan buuna sharfay markuu gabadhayada sharfay annagana waana sharfay walaal waxaan halkan kale idin sheegayaa waxa weeye Soomaaliya waa dowlad goboleedyo iyo federaal waxa ina ka saaran xil weyn
sidii ummadda Soomaalida aan u midayn lahayn walaalayaal arintaas inaad ogaataan Soomaaliya waxay cagta saartay dowladnimo rasmi ah waa soo kufnay waa soo kacnay hadda dadka ummadii Soomaalida waxay diyaar u tahay dowladnimo waxaa marka aan idinka rajaynayaa inaynu mar kastaba kelmadda Soomaalinimada ah inaan ku mintidno waxaan idin rajaynayaa guul waxaan idinka sugayaa midnimo Soomaaliyeed wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marjaca haweenka qaranka waa Eedaluul oo ayada xaggan hadda salaanay hambale ka bixinayso Eedaluul falya tafadal ayaa leenahay soo dhawow bismillaahi raxmaani raxiim horta dhammaan way idigu wada salaamayaa waxaan halka ka hambalyeynayaa Muniira oo gabadhaydii ah oo aad aada ugu faraxsanahay inay noqotay xildhibaan marka ugu horreysa Soomaaliyeed talabaadna waxaan ugu hambalyeynayaa Shiriif Sheikh Shiriif aad buu u mahadsan yahay hadduu Muniira nooga dhigay maxay ahaytoy xildhibaan nooga dhigay aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigu waxaan ahay barjaca haweenka Soomaaliyeed waxaan anigu kasoo shaqeeyay xabar wax badan oo aan ahaa maartay aan u joogay magaalada la yidhaahdo Dubai baan u joogay marka waxaan ka socda aan ahay sool salaag iyo cay dadkaad u maqasheen khatiba isteed briiska Soomaaliyeed baan ahay mana jecli dalku inuu kala go'o waa Soomaaliya waa Soomaaliya aad iyo aad iyo aad baan Muniira ugu faraxsanahay uguna hambalyeynayaa iyo madaxda kale sharafta leh ee joogta aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa soo dhawow baa kule Muniiro maskaxda ku hay khaatubo waxaa laga yaabaa marka wadanku hagaago inaan kugu soo dhawayno fardihii nugaaleed marka waan idin wada salaamayaa khayrallaha idin siiyo farxad weeyaan caawa aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin khayr baana idin rajaynayaa iyo barako haysaraacda Soomaaliya ha wanaagsanaata Soomaaliya imanka la sheegsheegaya laleeyahay meel bay ku jirada allah inaga qabto allah inaga qabto Eedaluul aad iyo aad bay u maasan tahay oo ah marjaca haweenka qaranka waxaan hadda xaggan u yeerahayaa weli anaga ku guda jirna haweenka Maryan Maxamed oo ayadana dhihi doonto hambalyo iyo salaan waxaan u yeerayaa Maryan Maxamed fali tafadal soo dhawow oo xaggan ayadana salaan بسم الله الرحمن الرحيم كل جينا خير تشرفت لواني ود السلام يا حل دبانا دا منير الشريف حسن سو دوا وان لا يهاي واو هم بلينا يا مرتد شرفك او لفت اسوا ود السلام يا نظيف قرن وما هد علنا اذا ما شاء الله شقاد يا قبطي وايد وحان هذا الكيغ عن سارة وزيرة دا I agree everything she said so ما شاء الله انا مرقاتك نظيفه ilaha noo dhaafo gentle wa salaama khiyaarta waaweyn meesha fadhiisa kulligiin waxaan ku faraxsanahay aniga oo maxaa lahaa Maryan Maxamed xildhibaanada oo gabar Soomaaliyeed ah gabdhaha aad u taageersana horta macani inaan gabar ahay oo haddana dhalinyaro ah marka waa u hambalyeynayaa waxaan leeyahay xilkaaga allah kula garab galo waxaan rajaynayaa inaa hablaha Soomaaliyeed aad u adeegto oo wax u qabato oo ayagana ay kugu daydaan ku dayasho oo wacan because waa wax oo niyadda oo dhalinyarada u furaayo inay dad oo la doorto gabdho iyo masha allah oo dhalinyaro ah marka jaanisyaal badan insha allah waani wada mahadcelinaya marka waa maasantii haddana waxaa salaani hambale bixinahaya Gaani Maxamuud ayaa meesha fadhiisa Gaani waxaan leeyahay fali tafadal Gaani Maxamuud soo dhawow waxaan hambalyeeyay saanka bixinaya Gaani
السلام عليكم مدن مروين دمان دتك حفله اسوغو ايماداي همبليو همبليا عند الله ياي منو خيلك لو ديباي الله وحن كاغه بري ان الله يكون فضيه ان وح بدن او هوينا كسوغايو وح بدن عرورا كسوغايو ان سومالو دنا كسوغايسو الله يكون فضيه همبليان كلاي همبليا gaani mahamud aad iyo aad bay masantahay een hadda ma dhawaano wasiirku u yeeri doonaa xilbanaanta waxaan hadda u yeeriyaa habeentii ugu dambeysay waa tamiima musafaayadan xaqan salaana iyo hambabe ka bixinayso tamiima soo yeeri dhawow fali tafadeeyo tamiima بسم الله الرحمن الرحيم أغيار شرفت حفلة دينس كويتي بسم الله الرحمن الرحيم أغيار شرفت حفلة دينس كويتي كل جي سلام أنتين ميسينك سلام ميس سلام أنتي سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركون كهري تمي أو إيد مي أو كان كهم بليان ولا علان منير شريف حسن أو لان لان دورة دي إني تحل دبان شرف كوفر قلبيد منير ما إله إنك توجي تي دلشة دي دينتي دلشة بأن فعل إله إني كديك منير ما يستاهل إن تاسيك بدن منير قبر هالجماعة واي منير قبر كوفر قلبيد أنصرن تواي een ma ilaahay karajay jagada hadda laga magacaabo jaga ka sii koreeytiini oo laga magacaabo een ilaahay garab shaqala een may kala oo lahaa koofur galbeed een intii ba may leeray een akhyaare inta fadhiida oo madaxay kulligiin siin salaami een wasiirada xildhibaanada kulligiin ba salaamantiin een ma ilaahay ka toogay muneer inay ka dhika tii hoola la dhiibi haka batta ee in ka badan ba ilaahay idin shee een hadal badan hada meelun kuli walay leer lahay way hortay leeri may kalaa hada waaw een alfi mabruuk insha allah ti gul gulun saray deerta allah ko dhika assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh haddana waxaan ku yeerahayaa anigoo aad iyo aad ugu faraxsan wasiirka ku xigeenka warfaafinta koofur galbeed wasiir abaawo suufi haaji oo xaqna asagana salaana xabay ka bixdano wasiir abaawo waxaan leeyahay fadhi tafadhal soo dhawow Thank you, thank you, thank you. Shukran, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aawo shuhurteeda lama soo koobi karo. Sababtoo ah dad badan oo anaga walaalo aanaha isna qaanno ahlul beedkii ilmi aniga abtigu ahaa, adeerkaan u ahaa Soomaali oo dhan ayaa meesha ku wada joogta. Marka hal shay ayaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalaha maanta lagu shaqeeyay waxay tahay dawladda magaceedu Koonfur Galbeed ma aha dawlad la dhahay Koonfur Galbeed kaliya dawladda waxaa la lahaa ee dibojisinta waxa ka garan kartaa dibojisinta 149 xilliban oo nin walba lagu qancinayo ayaa la sameeyay meelaha kale 70 ilaa 80 xilliban way marka anaga marka la yiraahdo 70 ilaa 80 maxaa u sameeyeen weeseen 150 iyo 170 maxaa u sameeyeen ayadaaba madaxweynaha wuxuu ku qudbaday oo anaga naga maqneen laftirkeen aan macnaha la yaabaneen wuxuu dhahay dawladdii waxa la hadan dibojisinta Soomaali oo dhan in lagu wada arko waay marka taasna in la ogaado laftirkeeda way u baahan tahay dad badan ayaan ka qanacsaneen 149 xildhibaan marka aan soo noqdo xildhibaan sharafeedka Munira
وقرن كرتا أنا جو حن إن مر والبو قل الله يا رنتي بقولي صدق كمان بقولي لواتن كحلب أنا ذا قرن كمان أنا جو وأنك ده أنا بقول كي خندن هواين كالسيو صوت هواين كهوجي هواي واي والدلني وأودحني وين دلني مركا مر والبو قل الله جو حواي دنا هواين كهوجي الله أبا أديك هواين كم هدا هواي سوما هواي أنا ده شدنا قل الله وحمد دبي محمد دبي واي marka dawladan koonfur galbeed federalism ahaan ayada u dhisan laakiin caawan waxa idin sheega luqadaha lagu wada hadlo koonfur galbeed mid kamida in kula hadlo anigana dhinac aan ka soo jeedo hameenka salaamantiin boqolotumi afara meelta kowali suumaanin waxa ay macnaha xafladda kongo xilbanaada xilban sharafta lusishi منيرة شريف حسن شاهدن سدويدن بقول بقول سدويدن وان هذا أنا نقل تي أرلادي أن أرلادي أها أو كرلادي أرلادي وكم أنا حفلت من الصوب هني ويبان قتال قلة منيرة هذا هي كي يو تن دبر أنا قلة مسكال روجي ishon ka ishon onun ka onun wa salaamantiin boqol toban afar ku salaamantiin waana ma santiin in caaw shucuurteed mal soo koobi karo raacween waxay dhaala maama naarbanan kood ka dadkiin gijiroy marka naar meesh ugu xun soomaan nin al kadadkiin gijiroy maanta wajiida inta fadhiyaan oo dhan waa walaalay kulay dadkii garab galay way dadkii madaxweyni banaadir isteed igu taageero way marka halka su'aal kale la isweydiinaa caaw idinka dhaadhiicay waxay tahay war abbaas ag madaxweyni banaadir isteed waa way hadda in koonfur galbeed uu aadi ilaahay ii dali ani ilaahay ii dali inaan aado puntland aadi kara somaliland aadi kara galmudugna aadi kara jubbooyinka aadi kara meel iga cisha mala aniga nin soomaaliyeed ahay ee soomaalnimadu way ugu weyntaa waana aaminsanahay soomaal ha noolaato koonfur galbeed ha noolaato munir sharif xasan waxaa lagaaga baahanyahay in kuu sheega hal shay aan kaa rabaa in aan kuu sheego sababto meesha lagugu doorto qurba joogto waay annaga koonfur galbeed waxaan kaa rabnaa dhinaca haweenka inaad ku soo dhiirigelisid annaga casuumaadeed annaga ayaa diyaar u ah ka dowlad ahaan anigoo ku hadlaya magaca dowladda ee magaca madaxweynaha iyo wasiirada annaga cid walba oo adiga aad soo casuuntid waxaan nagu ballanaa inaan annaga muujeeda sidii oo aan annaga dhaqankeenu ahaa inaan soo dhaweyno ayaan nagu ballanaa waa bilaahi tawfiiq ayaa cashadan waa la keenayaa intan xildhibaanadu yeeen waxaan u yeerayaa mas-uul sare hirsabeelle mas-uul sare hirsabeelle xaggana sidana ka bixin doono salaan iyo baafshin mas-uul sare hirsabeelle soo dhawow kadib waxaan u yeeri doonaa xildhibaanadu ayada xaggana ayadana salaan caawa idin dicin doono iyo mahadnaq بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إلهي باب معاد السكلة وحن سود وين يا حلبان دا قبل دولاشنا اللهم جعبي حلك علوس وحن لنا إلهي كل جرب قالوا حل عيار عيار ماهم قد حبضنا كاهو ريو سوماليا كاهو ريسو بايدبا كاهو ريسو إلهي كل جرب قالوا koox ila socota dhalinyaro ah in ay ka nafsigooda ila soo dhaweeyaan marka kooxda miiska fadhiisa hal mar ii sawad kaca ka halay sawad intii sawad kaca waxaad ila soo dhaweeyneysaan xildhibaan sawad kaca sawad kaca kulli sawad intii sawad kaca kulli sawad intii sawad kaca waxaad soo dhaweeyneysaan xildhibaanada soo dhaweeyneysaan sawad kaca sawad kaca nasna nafsigaaga sawad kaca ka halay xagga soo safta sad wey wili sad wada kale hadda anagu ah dhalinyarada ciyaalka xaafada iyo ururka dhalinyarada ee London waxaan soo dhaweeynaa xildhibaanadeena xildhibaan Munir Sharif Xasan waxaan lanahay xildhibaan aad iyo aad inoo soo dhawow fal iyo tafadal ma allow
aad aad u mahadsantihiin. Aniga cawada waxa joogo gudoomiyeyga joogo xasan markaa joogo xasan markana wuxuu igu sheegay waa qadsin asigana waa la magacaabi doonaa haddii ilaahay idmo qof kasta xilku waa gaara wanaaggaa dadka deeqo haddii gobol la magacaabo oo gobolka la magacaabo gobollo kalaa dhiman marka madaxweyne haddaa la kulmaa koonfur galbeed walaalkeen sheekh xasanna waxaan leenahay si cadaalada ummadda xilkana ugu sin adigkuna la shaqeeya aada u mahadsantihiin waxaan kaloo ku faraxsanaa wasiirka warfaafinka abba saaxiibkii oo isla soo qariibnay wax badan isla soo marnay oo ku soo dhoweynayaa aad iyo aada u mahadsantihiin sureer sidoo kale walaashay gabdhaha koonfur garbeed ee qurba joogta waxaa laydinka rabaa inaad dhabarka xirataan oo aad halganka qof keligiis wax maqaba karo gabadha ah hadda la magacaabay adigoo xibno kalena raadsanaya inaad garab istaagtaan si fiican aad u gelbisaan baydhaba aad la tagtaan haddii ilaahay idmo aad iyo aada u mahadsantihiin waa idin soo dhoweynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hey mas-uul sare aad iyo aad buu mahadsan yahay mas-uul sare hadda cashadii baan u gudbaynaa markii cashadii inoo dhammaato xildhibaanada markaa insha allah khudbadii inoo soo jeedi doonto oo inoo hadli doonto inta cashada ku jirnana waxaan gaba yar inoo xaggan inoo tirin doono maxamed oo abwaan maxamuushi inoo xaggan isagana insha allah gaba yar inooga tiri doono intaad sii cashaynaysaan cashada kadib insha allah xildhibaanada inoo hadli doonto intaan waxaan leenahay enjoy بسم الله الرحمن الرحيم سلامت وايدين هرمري مركا قلف قلف با وحياله كسين جيرنا نغا مركا وزير ابا ولا سودا بيد وخي ان سو دغي ايا ربينا حغاير يدين شيغو بيد وا وحان تغي مغالدي ان كو دشي baydhowo dogowtiya seedeena baydhowo markii dogowti hanu waa galbadhuuriyadii marka howl badan ha gobani dad badan og unoo dogowniyo baydhowona dogowti oo rafaadan marka wali reeya dhimaatira lahaayeen ba dhaamanta ma lahayna hallan gurun dheelbi dhinna meenfiyaaw dheebo utay ma lahayna dhudhumiyay taakoy hooliya shal dhibanta dheeftun lita e dhanaadin saaran dhahalkii obow liinshal dharoorne magaskii undhugne fadaa yeeri marka wali sareeye bal owaadka hal dheegoy dadka afka maxaa tiri ka hadalow owaadka dheegagna isari markii ana dhimaatira lahaaye ma dhaamanto ma lahayna hegaasiya waliyarey baydhaboy may waliyarey ha nafta beel looma sheego runtoo ku barbartaalla baydhabooyanaa ku baylihiyoo ku baxnaanin waaye bartii aan ku dhashay halkii aan ku barbaaraay anaa ku baylihiyoo ku baxnaanin waaye buuda aragtida buuda nacabbaay beleglo ii tumay saarka ammaanba qooleen inaan ku boogadhayaan doonayaa ee baryadayda ma aqbalaysaa baydhabaan intaas yidhi marka intaa ka badan baa jirta marka fursadan waxaan leeyahay gabadhaydii xildhibaanada sharafka la siiyey muniiro wali laha abtiow baydhowo baahan taha barwaaqo kuweella ilaahay kuweela garabka ha la gala anigoo mar dhow u yeeri doono xildhibaanada oo khudbad yar insha allah xaggan inooga soo dhigi doonto ayaa hadda waxaan xaggan rabaa inaan ugu mahadceliyo dhammaan dadkii nagala qaab qaatay xafladan qiimaha badan haddii la dhaho xagga qabanqaabaxagga maaragtay isku xirxitaanka xagga d j masar maxamed macallow isaga naftii run ahaantii oo aad iyo aad xagga farsamada iyo d j-ga cadrad
عبد الرحمن داع بك صعود هون كيبل تي في السنة هذه بمن مهندنا عبد الرحمن وحاك رعاوي نلتشوغا عبد الرساق سولي أو كارسن تي في نك قعانت نوغو هاي كاميرا دا اديد بمسنية هاي سيدو قروح البدن وبرنامج نوغو دوبايا عاوة آنيغو اوير هاي حل دبان انت ماركي انكو هوريتي تمون ايو شانسانو انتان هادا سومالي ان ناقضا هاي هوري اقدال ماركي انكو هوريتي انا اساري سومالي امن قورت هادا هايتي انا ويكو قوي ابريل 2017 because an way ha ku tabay Soomaali siyaad bar oo roog Soomaali airline ha ku ray wada nadiif ah oo dawlad iyo leeba ha ku tabay isgaarsiin le telefoon le walcast le anti sana ana seeday markii inku horeeyti laama ana ha arago oo clean eh is this time haddan ku horeeyta taas ween kuma hadnagay madaxweyne farmaajo because Halloween u soo muqdisho ka hayde baydaba way halka aragay seedii adal saddex sano back in baydaba la tiil la socod korno mobile phone ka qarsadaasa for the first time baydaba xafiis ka furun oo lan seeda wasiir iyo mail raayis xildhibaan ilaa ba xafiis jeey lan ka seeda aan aragay for the first time hadoo taasna aan ka mahadnagay sharif xasan sheekh aadan amar markii ana seedi hada ka hor kulisho xariiqo oodanaayeen oo meel leey baarlamaan laakiin used to be meel oo dhalinyarada waagi siyaad bara xilibaanka haday wasiirka haday madaxweynaha haday kulli meel ka wad hirinaayeen laakiin geek way xafiisaha ka anka seedi meel raayis immigration ka ninka haysta oo way xafiisan ka seeday wakaaladda oo biya nan ka haysta way kale xafiisan ka seeday hargamaysa amaan nan haysta in xafiisii muqdisho ka shaqeeyaan ana caasiraha ana xafiisidii oo manager ka faday wasiir ka faday laakiin inta ka jaro faday ana er only in d just li ibaaro ana gala baydaway la heer kas madeerna laakiin rajeeyaan laakiin better than before to be honest way eedan kama hadlagay sharif xasan sheekh aadan oo in kasi inii oo qof oo Soomaaliyeed oo dadkan danqadaan aha oo geeka xildhibaan sharaf kun isi eeda in kuma hasanya صح معلو ثلاثية بكو يا سواب روغنا ثلاثية كوي دونتا ويك نرفنا دات كان ميل رايس لبات هايستا سومالي دات كان كنا قال في افريكا هاي دات كو انك عيد مدهجي انك بدن هاي افريكا سومالي وي هاي دات او دولت او مركيس Afrika ay nooc iyo kaseet luku opsada olin suruma siyaad bar way ka hay hoon Afrika bilash malon kubin Soomaali dad oo way hayna oo isku duuban ciidama le dhaqaale le dawlad la kasay luku opsada oo ila western interference ku soo biyaano jijibiyan spirit ka Soomaali ku muuqday since 1960 luku opsada laakin geek Soomaalida aan arag ahay is not that Soomaali walba in isku golayna Soomaali oo meel raayo is lamba lanka kala leey ka teegan Soomaali oo abaarti ay haska daba nagadahay roob shoo heeri Soomaali oo in isku nahaani arag ahay Soomaali jijabti arag ahay not wadan kale ma jijabna laakin dadka jijabeen I don't know why laakin way oo eed aan kala rifana abaaro haska daba nagadahayaan xilibaan yaala jaran wadanka dawladda jarta wadanka walaal sheegahay dhisan jara dadka hay'adii kooyahaayaan the reason dadka oo wili kaamyaalkan ka arursiin meelaneen ka naga hayna beero in jigeen lambu walbanku qobada hayna eed aan ku xumo waan ku dhirfana
Soomaali geerad seedi dadkii daacun aan dhamaada hayaan hal tuule hamiin kowayli eray 120 afsiyad qofad dhimate bila aan oo waylan duugay janaasad la aan yalla duugay that made me really sad ano bay daba dhex roog mu ku war hayna sheekadaas laakiin biyo goboleelan dhidhiiba walaagas dhiibay tuuludun laakiin sheeki in kooyti in isaas liir however anti ana bahiya igara in kooy eri gabara uk kooyti bi dhiiba hayta meela ijey filin ha ku duubi facebook waa ka shibe dadkaas ay geek rooba kooy guru ma haysadan daashkiyo dhisdaayeen mareeki hirnaayti bac ma hayn min iyo ka jaraan oo la kasaw male Soomaali dhan in koma ngangeta dadki ha maqan ayo ba iska ta kooro nimi oo soo kamal tifaayo salaalon ka geed may saara leeri la nga way ki leelankii oo walerki un haysani ana horto farmaaj baan oo hor koy ride Sharif Hassan ku ngana dibi ride haye may alternative hayt walba hamaynin ku guwaas man kan hadal mel ko yoon banisiyan muumin jeedu islaaki qofkaas arsada ma yaa rafadi Soomaali hadda rajadi ha faylato safety ha nagada hayta dhulka ha dhisim ahaay dhaqaalaha booming way shaqooyin badan ha ka baheen maybe that could diaspora mostly nagadeen bilanta ay nagane holfada magalka nagadeen They are not doing much there. I would suggest the ladies has to go back. It's time of Belanta Nagat. Because until I intune will could even hogu walk at this name. Diba who will at the bath of the shiny hogu sene. Ray Kabna, Wal Barashilena, Walla Habi Corner. Antuno kula ifsinna misga beegane uunsi kariyane sambuuse duwane reera wadaane megalkana nin qaylaa Allah dhaafa Musaangrena like a time killer naga do fado Allah sheega dowladda federaalka madaxweyne farmaajo ay ku codsaday inuu isbilaantan badi electionada dambe la soo biyaaw hadda dowladda way la dhisaahay wasiir xildhibaano dhamaadeen galeeri laakiin wasiiryaalka ma go'day iyo agaasimiyaal wakaalado loo soo biyaahay meel iskoolada la dhisaahay way habahaayeen dad oo lambaahan iyo walbaradeen oo ku qayb galan la fadaaw tutorial lambaahanya dhaqaatiir heje nursiyaal lambaahanya caafimaadka walkasta la wal ku baahanyo wadankaas laakiin dad badan oo walbarada Europe rooga jira in iyo naqadan ka faylato to be honest ana I'm moving back